waa kuma dilaaga qarsoon ee Nigeria kaasoo ay ciidamada ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaa si fudud loogu tilmaamaa dilaaga qarsoon waa arxan laabe aqira u diray dumar tiradoodu kor ay u dhaafayso 10 dumar ah, waana uu kufsaday 9 dumar ah ka hor inta uusan nolosha dhaafsin. Maxay tahay sababta ku kaliftay falkan foosha xun dilaaga qarsoon ee dalka Nigeria? Waddanka Nigeria oo ah waddan dhaca galbeedka qaaradda Afrika isla markaana dadkiisu ay kor u dhaafayaan 200 oo milyan ayaa waxa uu caan ku yahay dhaqamo, luqado iyo sidoo kaleeto diimo kala duwan. waana dal ay mushkiladihiisu ay badan yihiin haddii ay ahaan lahaayeen dhinaca faqriga, shaqo la'aanta, daroogada dembiyada, sixirka, musuqa iyo sidoo kaleeto wax isdabamarintaba. waa waddan inta badan uu nin walba ninka uu ka dhaqaale badan yahay ku amarku taagleeyo, dadka qaarna ay qabaan u yihiin oo ay u dulaysan yihiin qoysaska taajiriinta ah, kuwaas oo xitaa booliiska iyo maxkamadaha sareete ee dalkaasi laaluush siiya. waxaa lagu tilmaamaa Nigeria waddan cilmiyo badan oo nin walba noloshiisa ku soo dhacsado qaabkii uu doono, iyadoo lagu tirinayo mid ka mid ah dalalka ugu khatarta badan marka ay timaado dhanka burcadka internetka ee ku xal dheer teknolojiyadda, kuwaasi oo gudaha dalka Nigeria inta ay ka gudbeen qaaradaha caalamka hanti ka soo dhaca iyaga oo ku sugan Nigeria, iyagoo burcaddaasi bartilmaameed ka dhigta shirkadaha waaweyn, bangiyada dunida iyo sidoo kaleeto bangiyada ku yaala gudaha dalka Nigeria oo ay akaano madow ah ay ka samaystaan, kuwaasi oo ay dadka ay ku dhacaan. haddii aan u imaano mowduuceena maanta ee ku saabsan dilaaga qarsoon oo ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada Nigeria, kaasi oo in muddo ah la baadi goobayay kadib markii uu ku cadaatay in uu kufsaday isla markaana uu dil u geystay 9 dumar ah. Crucio David West waa 40 sano jir, waa dilaa naxariis daran oo muddo ugaarsanayay haweenka jirkooda ka ganacsada ee Port Harcourt, Nigeria, isagoo dumarkaasi geysan jiray hoteelada raqiiska ah ee ku yaala xaafadaha saboolka ah, kuwaasi oo aan lahayn wax waardiye ah iyo sidoo kaleeto kaamirooyinka waxduuba ee loo yaqaano CCTV ama CC camera. kadibna markii uu geysto kufsi waxa uu ka qaadan jiray wax waliba ay haystaan, iyadoo ugu dambeyn uu geysan jiray dumarkaasi oo dil. marka uu haweenkaasi uu dilay kadib ayuu maryaacad luqunta iyo sidoo kaleeto sinaha uga xiri jiray, taasi oo keenaysa in ay u muuqdaan kuwo loo dilay arrimo-diimeed, waayo waxa ay Nigeriaanku ay aaminsan yihiin in mararka qaar dadka loo dilo si loo farxad geliyo ilaahyada ay caabudaan. ilaahay baas xumaan ka nahasahane, taasi oo ah runtii mid aad loola yaabo. intaa loogama harin dilaaga qarsoon waxa ay ciidamadu sii wateen baaritaanadooda markii ay soo baxeen dhowr kiis oo isku nooc ah iyo dumarkaasi isku qaabka loo wada dilay kadibna kufsiga loo geystay. bilihii July iyo September ee sanadii 2019 ayuu kiisas kaleeto oo dil ahaa uu u geystay dumar uu hoteello u la sexday, waxaana ay ciidamadu ay ku guuleysteen in isla bishii September ee sanadkaasi tagay ay gacanta ay ku soo dhigaan dilaaga qarsoon ee Nigeria. baaritaano dheer kadib waxaa Crucius lagu xukumay in la daldalo kadib markii garsoore Enable uu ku helay cadeymo la xiriira kiisaska uu haweenkan uu ku dilay. markii la wareystay dilaagan reer Nigeriaanka ah ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in uu horay u dilay ilaa iyo 6 dumar ah oo kaleeto, kuwaasi oo aanan lagu helin cadeymahooda. sababaha ay booliisku cadeymaha hore u heli waayeen waxay ku sheegeen iyagoo aysan jirin cid soo wargelisay dilalkaasi iyo sidoo kaleeto falalkaasi dhacay iyo cid ka dalbatay in baaritaano lagu sameeyo kiisaskaasi. dalalkan taxanaha ahaa ayaa ka careysiiyey haweenka Nigeria oo sameeyey dibadbaxyo ballaaran oo ay booliiska ay kaga dalbanayeen in ay wax ka qabtaan xadgudubyada dumarka loo geysto ee ka dhaca gudaha dalka Nigeria. ilaa 2,000 oo qofood oo Nigerian ah ayaa sugaya fulinta xukunka dilka, halka 10 sano ee u dambeysay lagu fuliyay dil ilaa iyo 7 dambiile oo kaliya, sida ay ku warantay qoliyaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee dalka Nigeria ka howlgala. maadaama 40% dadka Nigeria ay sabal yihiin, waxaa adag in kiisas badan oo dil ah ay helada dadka wax laga dilay ku wargeliyaan booliiska, iyadoo taa loo aanaynayo ama loo sabaynayo in aysan bahaysan hal senti oo ay bas ku raacaan si ay u gaaraan saldhigga booliiska uguna wargeliyaan arrintan, tiyo ay jirto qaarkood ay ka cabanayaan in ay dhibaato kaleeto ay ka soo gaarto qoysaska oo dacweeye dambiilayaasha. sidaas ayayna inta badan qoysaska dalka Nigeria ay isaga daayaan in ay maxkamad iyo sidoo kaleeto cadaaladda ay la tiigsadaan dadka ka dila.
dadka ka dila